marka aad internet isticmaalayso waxaad arkaysaa saaxiibo badan oo runtii masaajidada iyo hadalkooda tirada badan aad dhibsatay, kuwaasoo xitaa mararka qaar suurtageli kara inay kusoo xusuusiyaan waxyaabo kala duwan, kuwaas oo kuu keeni kara dhibaatooyin kala duwan. Haddaba waxaan rabaa inaan ku tusiyo farsamo yar oo fudud, taas oo aad iskaga ilaalinayso saaxiibada tirada badan ama saaxiibada warka badan ee runtii markaa internetka soo gasho isla markiiba kugu bilaabayo masaajyo kala duwan. xitaa masaajyadu haddii aad dhibsatay dhammaantood waad iska qari doontaa. Waxaan kuu tusi doonaa hab yar oo fudud, waxaana kugu tusi doonaa whatsappka iyo messengerka labaduba si isku mid ah ayaan kugu tusi doonaa. Waa haddii aad dhibsatay masaajyada tirada badan ee kaaga imaanayo saaxiibka. Sidoo kalena kuma dareemi doonaa haddii aad saarta ama aad isticmaasho farsamadani, sababtoo wuxuu u dareemi doonaa inaad internetka ka maqan tahay ama inaad qof tahay qof mashquulsan. magaciigu waa ismaaciil, halka aan kaala hadlay waa barnaamijka ismaaciils program. Waan filayaa inaad u diyaartahay inaad ku tusiyo farsamada. sii daaw fiiduga, waan isku soo laaban doonaa. isku soo noqo wanaagsan saaxiibyaal, hadda waxaad u diyaarsan tahay inaad daawato farsamada. inta aadan daawan ka hor, fiidiyowgan laa garay si aan u dareenno inaad fiirsatay ama aad ka heshay fiidiyowga. balse aan kugu bilaabo messengerka qaabka ugu fudud ee qofka aad dhibsatay masaajyadiisa aad gebi ahaanba iskaga qari karto. ila daawo ayaan ku leeyahay farsamada. markaana waxaan rabaa inaan ku tusiyo messengerka qofka hadallo badan kuu soo diray si aad iskaga qariso, si uusan xasuus kuu gelin ama uusan fikir ama howl kale uusan ku gelin. tag messengerka. si aad u jeedin messengerkayga, rag badan oo saaxiibadeed ah ayaa ila soo hadlay. waxaan rabaa mid ka mid ah saaxiibadeed qaaska inaan tusaale kuu tusiyo. dhab iga maahan keliya adiga ayaan farsamada kuu tusinayaa, laakiin uma guura asiga. hagaag, tusaale hadda magacaan cabdixafiid aadam waa doctor. waxaa rabaa magacaani maadaama uu mesejyo badan ii soo diray qofkaani, waxaa rabaa si yar oo fudud inaan kuu tusiyo habka iskaga qari leh. keliya taabo oo cabaar hay magaca, kadibna markii bookiskan hoose uu kuu soo baxo taabo ajiif. ajiif waa calaamadan kore, keliya taabo. hadda wuu iga qarsamay sidaa u jeedaan magacii ugu koreeyey. haddii aad rabto inaad dib usoo muujiso, keliya qaybta sergiy kore tag, kadibna waxaa ku qortaa cabdixafiid. waaw, isku soo noqo wanaagsan saaxiibyaal. hadda waxaan ku tusiyay oo keliya messengerka. aan kuu raaciyay whatsappka asna sida aad iskaga qari lahayd saaxiibada tirada badan, kuwaas oo runtii kugu dilay inay kuu soo diraan messenjo kala duwan. waa hagaag saaxiibyaal, hagaag saaxiibyaal. haddii whatsappka jiro saaxiib runtii aad dhibsatay messenjadiisa, oo xitaa aad aragtay markasta in messenjadiisa ay ugu koreeyaan, aadna jeclaysad in gebi ahaanba qofkan aad iska qariso, waxaan rabaa inaan ku tusiyo hab yar oo fudud. tusaale, lambarkan wuu idhibay, waana isla lambarkayga. keliya tusaale un baan kuu tusinayaa. messenjo badan ayuu soo diray. keliya waxaad sameynaysaa haddii aad rabto qofkan aad iska qariso messenjadiisa, taabo lambarka, kadibna cabaar hay. markay sidatan kuu soo baxdo qaybtan kore ee falaatan hoos u jeedo, keliya taawo. hadda waa kanaa wuu u qarsamay qofkii. si toos ayuu u qarsamay qofkii, masaajyadiisana mana arki doono. taasina waxay kaa saacidaysaa ama kuu suurtagelinaysaa in gebi ahaanba qofkaasi fariimi uu kula soo wadaaga aad iska qariso. waa haddii aad diidays in xusuusiisa ay dib kugu soo laabtaan. haddii aad rabto inaad dib usoo ceshatan, waxaad taabanaysaa qaybtan hore ay qoran tahay ajiifad. qaybtan hore marar qaar waxaa dhici karta inay gadaal ay tagto oo meesha u hooseyso tagto, sababtoo dad badan ayaa la hadlaysaa. keliya hoos u taco, kadibna ka dooro ajiifad. waa kuwaana dhammaan waxyaabihii aan iska qariyay. waa haddii aan rabin qofka waa kana fariimihiisa maan akhrin, laakiin waan iska qariyay. haddii aad rabto inaad dib usoo celisane, ajiifka ayaa ka qaadaysaa oo keliya cabaar ayaa heesanaysaa, falaarti kor ayaad ku celinaysaa oo ah ana ajiifajaan, taas oo ah inuu dib ugu soo laabto goobtiisa. isku soo noqon wanaagsan saaxiibyaal, waa mar kale iyo barnaamijka ismaaciils program. waan filayaa inaad ka heshay farsamooyinkan aadka u muhiimka ah. fadlan waxaan ku leeyahay waxa aad ka faa'iida halka hoose faalada inoogu wareer. magaciigu waa ismaaciil, mar kale waxaan ku magacdheerahay ama aan kaala hadlayaa barnaamijka ismaaciils program. waxay noo balamaa fiidiyo iyo kanxiga u kaadi, ha ilaawinina fiidiyowan la wadaagta saaxiibadaada, sababtoo ah faa'iido ayay u tahay. sida adiga uga faa'iiday ayay iyagana uga faa'iidi doonaan.
أني جو حسوق بينا كفايده أديك نسيده كله لو ذاك سحبت هذا أديك وطعمني على عمد الشير سوق فايدستان سحبت هذا كله واتكون ما سنتداو شد الفيديو وين وحين أبلم أ فيديو إيه كان حقيقة.